السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوادة چنل كينا سول چنل فلن هدي اي تامر كي كوغو ريسي اوات سو بغطة چنل كينا وحانو كاعد سنناينا سبسكرايب لحظو لانا سيو داكتو اصحاب تادا قالقا هدي اظهرين لو چوكتينا وانو كاقا مهد علينا اسو سو نغدو ونكسن او حي صالح وحانا دير رچينا يا انا عافماد قبتان سيداان وعافماد قبو inta kadib maanta barnaamijkani waa barnaamij maalmahan inay haystay oo inuu wareeriyay ina ma wareerin kariye waliba uu ina qasay maskaxdi yareed ayuu iniga wareeriyay runtii dad badan ayaa isoo weydiinayay asxaab fara badan oo ilaah dalxo maxaad uga soo hadli weeday application-kan aanu ku wareeranay ee chief iyo jooga noo diiday application-ka magaciisu waa sweet corn runtii waan maqasheen halka kuwa kalena ay ku wareereen hadiyad habeen waxa laga yaabaa halka qaarna ayba ku riyoodeen runtii barnaamijkan anigu waxaan arkay dhowr bilood ka hor idinka waxa laga yaabaa hadda inuu idin soo gaaray laakiin bil xaqiiqan anigu dhowr bilood ka hor ayaan arkay hadaba inta aanan u sii gudagelin barnaamijkan waxa uu yahay waxaan rabaa inaan laba shay idin sheego labada shay oo ah haddii aad aragto barnaamij ama application lagu leeyahay ka samee lacag waa laba midun weeye horta midi waa mid aad adigu uu ku leeyahay lacag ku shubo oo ku shaqeyso iyo mid barnaamij kale oo isna ah ka shaqee lacagna ha ku shuban isaga un ka shaqee halka qayb lagu leeyahay su'aalooyin ayaa maagta lagu weydiinayaa su'aalahaas ka jawaab tusaale ahaan 10 su'aalood ayaa maagta lagu weydiinayaa 10 su'aalood haddii aad ka jawaabto waxaad leedahay coins ama pointy ayaad leedahay pointyadaas hadhowto marka loo bedelo dollar halkii su'aal waxay noqon kartaa 0.01 ama 0.1 oo kale ayaa noqon kartaa hadaba barnaamijyada sideeduba waa labada wey mid aad lacag ku shubanayso oo aad ku shaqeysanayso lacagtii aad ku shubatay iyo mid aad adigu ka shaqeynayso oo lagu leeyahay waxa noo qabo intaana xil hadaba siinu ogsoonahay caalamka xariifiin badan way jiraan oo dad badan oo wax dhaca ama dadka lacagaha ka dhaca way jiraan waynu soo aragnay sida Forexki oo kale iyo kii hadda u dambeeyay ICG Stan miya la oran jiray uu jiray dad badan dad aanaba garanaya kuwa badan oo lacaga ay saa markay ugu shubteenba hawada lagala baxa hadaba barnaamijkan aynu soo gudagalno barnaamijkan lacag kuma shubanaysid oo lacag aad leedahay inta lagu yiraahdo ku shub kuna shaqee ma jirto horta barnaamijkani waa sida ayna leeyihiin gaalada macnaha application-kan iska leh soco oo lacag hel adiga oo soconaya waxa uu ku xidhan yahay socodkaaga ayaad lacag ku helaysaa waxaad helaysaa marka hore coins ayaad helaysaa coins-kaas ayaad hadhow ku bedelmaya oo dollar inta uu ku noqdo dollar ku noqonaya hadaba runtii warbixin yar oo kooban aad idinka siiyo barnaamijka horta barnaamijkani waa barnaamij jira oo realia hase ahaatee sida idinka muuqata marka aad sii dhex gasho oo aad gudihiisa aad baaritaan ku sii samayso waxayna leeyihiin bisha September ayuu caalamka soo gelayaa ama hawada soo gelayaa sida kampaniyadan waaweyn ee Bitcoin oo kale iyo Forexkii hore oo kale iyo adigu kampaniyadan online-ka wax ku shaqeysta ee waaweyn ee hadda jira oo kale ayuu bisha September ee inugu soo aadan caalamka soo gelayaa maadaama uu soo caanbaxay caalamkii oo dhan laga bartay waxay kaloo inay leeyihiin marka uu soo baxo barnaamijkan qof kasta lacagta coins-ka ugu jirta waxay isu bedeli doontaa dollar hadaba qofna ma oga lacagta hadda kuugu jirta ee coins-ka
horta dollar ma aha calaamada halkaas idinka muuqatay aadnoo san dollar ma aha waa loogada u gaarka ah applicationkan waa loogada u gaarka waxaana loo soo gaabiyay sweetcon waa haddii si wacan aad u fiiriso waa SEC weeye marka ma aha dollar xamoodina lacagtan halkan kuugu qorana waa coins haddaba waxayna leeyihiin coinskaas ayaa hadhow isu bedeli doona dollar haddaba halkii coins ma naqaana inta uu noqon doono mid kale ayaa jirta oo uu leeyahay barnaamijkan haddii aad 30 ka mid ah friendskaaga ama asxaabtaada aad u dirto lacag ayaad helaysaa horta runtii dad mas'uuliyiin dhowr mas'uul oo aan arkay ama asxaab qaaliya oo kala baxdana way jirtaa haddaba haddii aad hesho asxaab ama friends aad linkigaaga u dirto qof kasta oo iska rejiskareeya linkigaaga wuxuu leeyahay 5 coins buu leeyahay haddii aad 30 qof diiwaan geliso lacag ayaad ka helaysaa haddaba sidee ula baxaysaa lacagta ayaa meesha taala dad badanna isoo weydiiya lacagta waxaad kula baxaysaa haddii aad account kan la yiraahdo PayPal account aad leedahay waad kula bixi kartaa Visa card haddaad leedahayna waad kula bixi kartaa hase ahaatee sida ay inoo sheegeen waxay ka sii fududaan doontaa marka ay hawada soo galaan bisha September ee inay soo aadan markaas ayay ka sii fududaan doontaa halka qaar dadka jooga wadamada Afrika siiba Kenya oo kale ay imbeesada ay kula bixi karaan marka sidaa daraadeed qof kastauba haddii ay kugu adkaato in aad la baxdo lacagta iska aruurso koonskaaga iska aruurso ha ku bataan bisha Septemberna iskasu haddii aad linkigaaga ama aad heli kartid asxaab runtii waynu ogsoonahay asxaabta su'aalo badan bay ku weydiinayaan muxuu yahay barnaamijkan waa qayb aan fahansaneyn iyo qayb xoogaa yar cilmigoodu aad u yara adag yahay haddii aad u diri karto asxaabna linkigaaga u dir haddaba haddii aad ka hesho lacag ama ay kuu soo dhacdo marka aad asxaabtaada aad u dirto sida aad ula baxaso anaa kuu fududeynaya ila soo xidhiin fadlan waxaad ku codsanayaa mar labaad mustaxad inaad channelkeena subscribe dhahdaan lana sii wadaagtaan asxaabtiina qaaliga tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.